سلام يا أمة هي رئيس السي مركز كوباد يا برك عيا الله ورتو وانو نهاي ده دل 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 كودي وانو نهاك سو برك عي إن تاس ورتو وانو شيء غير تلامات إذا كم حالة رئيس السي يا دعالة مايا دل كي دل كي نعاس كله نين شر يمد محمد إنك قادم مايا دعالة ما دل كي نوح وشيء موسى محمد يا موسى رجو يسكت كارعين نمك لما دعالة مكرتيد رجل سكر عن موسو هرجيسا ولا سوقي ما ريا تلاواد وحلاي هاي تذكر برك عياش هاي بنانا تشوغا هاي ذا حقوق الإنسان كا إن هي تذكر تواليا تذكر إن وحلا قد سو أو ما إن كي وحلا سين يا تذكر إن تحق حق الله وقايبيا تذكر حب هاي ينقريا حب هاي هين محق ودينا المعلومات حب هاي قتل ضروري تذكر جد ذا مجارا وحق قايبيا إيسا waxaan u leenahay dadka barakacayaasha si cadaalad ay sinaana waxa loogu qaybiyo een waxaan leenahay carruur yar baa ku jira daweyn u baahan waxaan leenahay hooyooyin uur la ku jira waxaan u rabnaa dadka in si caadi ah wax loo siiyo talabaysa waxa weeye waxaan u leeyahay ciidankeega sharafta leh dagaalka hore inoogu sii wada haniyad xumaanina anagu meel laala meel aanu joogno way idin garab taaganahay heer kala beedna waxaan leeyahay een dadka idinku soo barakacay ee magaaladiina jooga ee dalkeena jooga si sinaan iyo cadaalad waxa loo siiyo een aad iyo aad baan u salaayaa dhammaan ma meel kasta joogto jamaahiirtu kalabeedna waxaan leeyahay dagaalka ha la xoojiyo dagaalka ha la xoojiyo gurmadka iyo shacabka ayaa la kala hadhin annaguna waxaan dhinac taaganahay raggeega noo dhimanaya meel walba ku dhimanaya oo intayada ee usoo tagay garaadada sharaftalena waa salaamayaa intay dhammaan tiro leegyihiin وحالا يا سلام عليكم ورحمة الله كرادة وسلام يا الله الرحمن الرحيم ودي أبوك سلامي وحد مكاد لنا أرتبها كثيرا قولك صول هي تعدي هو جيشتي يا قوت فلدا مسبيحي ينك يا هين يوندو حطاني يا فتا عبد بوطان يوين عم باشي أرتبها سوا تعدي يا حد قدب أه أرمي باش عارف حكاك ما جرتي نكب باش عارف والله شيء تودا في دراك والله شيء ادري والله شيء ود نوكا شو ود ود دك سرق سين وين ما حن دوين نباش عارف كان نوكا شو هكذا قدر فلو يتعديو يحشو اسمه تالدي مسجدي شعبك ما تدي بركين نوكا ما حن دوين إن سيدك دك دقاه لو شرف ويا مريكا رجل بيتك إنجليزكا إماراتك يا دقاه سيا waxaan doonaynaa in laga saro lacagta wax suuqa ku geysanayo ismaac cumar geelo oo taataa koreeniyana waxaan doonaynaa in isla markaa nala soo saaro intaas waa intaa arrimaha geysta wax ka mid ah hadda wax ka aadna degmada kaabayd 30,000 qof ku soo qaxay qowrahay wanan yihiin dadkaas waa dadkii la xasuuqay hantida waa la bilqaystay dhibaatooyin baa loo geystay dadku waxa u soo qaxayn dadku markii nafta qabshatay bay soo carareen waxa ku dhacday hanta harubla وأنا أقول لك أن أنا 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 السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. waan qaadanay waxa la dareenahay dadka laascaano waxa madaxweynaha muuse bixii ugu baaqaya inuu ciidanka ka saaro laascaanood uu ku celiyo xeryahoodii laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa nabad dadka shacabkiina sida xor u noolaadaan waxa magaratada aad baan ikisay intii raggaagu waata in hortaaga caawa halkan in kala hadlata ee lagu wada xaaran maanta waxaan ka dhiidhiyeynaa oo aanu diidanahay shacabka laascaanood lagu leeyahay waa xaq darro leenahay ibraahim muqulmaan
ولا لا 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 halkan waa barxadda siroga abdirahmaan tuur ee magaalada burco waxa isugu soo baxay kumanaan dhalinyaro oo ka xun isla markaana u tahsiyeenaya dadkii ku dhintay isla markaana ku nafaayay dagaalka ka socda gobolka sool dadkan ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadeynta gobolada sool dadii jiraa loo diraya dhamaan mushawayti ku dhibaatay heela saaxiib waxa ay muusa horeela saaxiib oo Soomaaliland way wixii bujilaanaan laga nimoodo laakiin nalada sool la leeyahay muusa la leeyahay waxa uu taageersanahay shirweyni bal gaamay shirki gal xajis waxa uu gaasay waxa uu taageersanahay gaamay shirki gal xajis yaad rahman maxay abdullahi cibo xagga waxa ka tacsiinaya abaabiyay dadkii shaab tahay ku dhintay lascaanood waxa leeyahay lascaanood dal walaalaba mahay eelba mahay abtiban isku nahay seediban isku nahay wax allaali wax anaga dhubaanta naga dhexeeya weerata jirta ma jirto waxaan wanaag ahayn waxa uu leeyahay kalmaddii abdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirrana waanu qaadanay anu halkan waxa kaga hadlaya laba qodob qodobka koobaad waxa weeye horta waxaan u tacsiyadeynayaa in shacabka in aan walaalaan nahay ee ku dhaqan in ka barakacay in sool waxaan leeyahay in ilaahay intii dhibatay ha u naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha u bogadhigo waxaan leeyahay waa laydinka qaldan yahay muusena wuu idinka qaldan yahay annaguna kulama socno idinkoo shacabkiinii la barakiciyey idinkoo shacabkiinii la barakiciyey oo qaxoonti oo ay ku macaluulayaan buu hadlay iyo ay barakaceen ayay haddana nimanka dalka haystaa nimanka dalka haystaa niko bilaabeen niko waan ka xunahay waxa laascaanood ka dhacay dhibaatada ka dhacday annagu lama dareenihin dadkaasaan la dareennahay dadkii siirooda burco ka abaabulayay ka baklaynaya heesaan ka tumanaya lama dareenihin waxaan la dareennahay dadka laascaanood waxaa madaxweynaha muuse biixuu ugu baaqaya inuu ciidanka ka saaro inuu ciidanka ka saaro laascaanood uu ku celiyo xeryahoodii laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa nabad dadka shacabkiina sida xor u noolaadaan muuse biixina waxaan leeyahay waxaa 1949kii ka rigtay somaliland maanta mar labaad aa ka rigin muusow yaa lagugu xasuusan karaa uxubo somaliland waa mid soolna waa somaliland markaa dadkaasaan loo dareenay tahay dhalinyaro reer burco waxaanu caawa aad iyo aad uga soo horjeesanay in maalin dambe burco lagu taagaro ama habee dabad burco lagu taagaro waxyaabaha ay reer burco u qalmin reer burco ma qulmaan walaalahood laascaanooda la laayayna u dabaaldegaan nimankii maanta u niiki lahayn nimankii laascaanooda lagu laayay shacabkii laascaanooda lagu laayay u niiki lahayn ma lihin intii wax magaratada ahayd baa niikisay intii raggaagu aata inay hortaagaan caawa halkan inay kala hadlata ee lagu wada xeeran maanta waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu diidanahay shacabka laascaanooda lagu laayay waa xaq darraan leenahay ha laga jooga